haddii adigu aad guureysato oo madaxtinimada dalka ku guureysato bisha February 8-deed marka doorashadu dhacdo, waxaa laga yaabaa maxkamadda dhacaysa ee badda inaad soo saarto oo Kenya heshiis aada tirada warka waa la qaraabeynayo, fargeel jir hoos baa loo dhaqaayo. Ma laga yaabaa inay saas noqoto, mise waxay noqon doontaa in dadaalka dhinaca maxkamaddaas iyo go'aankeeda la sii wado? Arkiibiyada baarlamaanka Soomaaliya waxaa yaala hindise sharciyeed la yiraahda dhaxal dhowr oo lagu baabi'iyey isfahamkii Soomaaliya biyaheeda iyo barigeeda ku aadanaa, gaar ahaan kii lagu saxiixay Kenya oo baarlamaanka Soomaaliya uu ku baabi'iyey. Waa hindise sharciyeedkaasi waxa uu qorayaa inaan wax mucaamalo ah bariga iyo badda Soomaaliya aan laga samayn karin, oo heshiisi ah aan laga samayn karin ilaa dowlad Soomaaliyeed oo dadku baarlamaanka iyo madaxda toos u soo doortaan laga helo. Heshiiskaas waxaa lagu hor istaagayay tasarufaad amba dad kooban ay sameeyaan oo biyaheena taabto oo barigeena taabto oo xuduudaheena taabto. Heshiis hindise sharciyeedkaas ninka geeyay Daahir Maxamuud Geele ayaa la yiraahdaa, aniga ku qoran xilliga madaxda hadda joogta mid ka mid ah siyaasadda ku jiray malaha. Waa 2012. Marka waad ballan qaaday inaad gurgurtanka gelinayso, shalayto daahirkii oo hindise sharciyeedka geeyay ayaa madaxweynimada Soomaaliya u socda. Dadka gadaal ka soo galay maalinka iyagoo maqnaa, maanta si kale loo sawiray ma aha, iyo ma sheegan karaan. Hindise sharciyeedka qofka soo Soomaaliya, waxaan u sheegayaa hindise sharciyeedka baarlamaanka yaalo ee lagu magac daray dhaxal dhowr ninka keenay baarlamaankuna 100% u codeeyay intii meesha fadhisay, ninka keenay Daahir Maxamuud Geele in la yiraahdo ayaan u sheegaa. Marka haddii aan imaado, biyihiina iyo barigiina gacan aamin ay ku jiraan. Waa tahay waxyaalaha dhinaca doorashada markay noqoto. Doorashada waad ogtahay waxa la yiraahdaa doorashada Soomaalidu waa iska iib kursiga madaxtinimada. Waxaa kaloo la yiraahdaa nin walba oo Soomaali oo siyaasi kursiga doonaya cid baa wadata, adiga yaa ku wata? Aniga waxaa wata shacabka Soomaaliya, dadka Soomaalida, dowladda ima wadato. Waxaan taageerada ka rabaa inay la shaqeeyaan waa dadka Soomaalida. Dhaqaalaha aad rabtid inaad ku bixisid kursiga ila dhaqaale lama jirisay, taa way isla ognahay, xaggee ka keenaysa? Horta dhaqaalaha kuraasta Soomaalida lagu bixiyo ama baarlamaanka noqoto ama ergooyinka noqoto ama madaxweynimada ha noqoto ama doorashada guddoonka baarlamaanka noqoto, waa xanuun ay tahay dadka Soomaalida inay ka gudbaan. Ilaa dadka Soomaalidu xanuunka ay ka gudbayaan oo ergada lacagaha la siinaya laga joojiyo oo mudanayaasha baarlamaanku ay soo gelitaanka ay lacag ku soo gelayaan la joojiyo oo mudanayaasha baarlamaanku doorashada guddoonka iyo markay doonayaan xoolaha ku baxay la joojiyo oo madaxweynaha markii la doonayo xoolaha ku baxay la joojiyo habka ay yihiin. Horta dal iyo dad Soomaaliyeed oo danihii ay lahaayeen gaaro way adkaanaysa. Waxa kaliya ee aan rabo fagaarahan inaan uga faa'iidaysto qof kasta oo Soomaaliya inuu asagu nafsadiisa ku bilaabo waxaa sida lagu sixi lahaa, waayo rabitaanka dhabta ah iyo qofka qaranka mudan imaatinkiisa haddii xoolaha lagu xiro. Maalin wada waxaan maqlayay shoo in laga dhigay 10,000 laga dhigay mudanaha baarlamaanka soo galay oo ninka 22 sano jira ama 25 sano jira aan dhehe oo jaamacaddii 24 jirkiisa ku dhameeyey ama 22 sano jira ee shaqada bilaabay ee dhowr boqol oo doolar laga yaabo inuu meel ka qaato, haddii 10,000 lagu xiro haddii uu rabo maxamka baarlamaanka amba lagu xiro 20,000 haddii uu rabo maxamka aqalka sare, dadkaas dhalinyarada ah soo ka weyn mayno aragtidooda iyo firfircoonadeeda iyo casriga iyaga ay fahamsanayaan inay ka qayb qaataan hoggaanka dalka. Xoolaha siyaasadda dhexgalaya waa xaqiiqo jirto, laakiin waa arrin aad u xanuun badan. Aan jeclaan lahaa dadka Soomaalida inay ka gudbaan doorashada hadda soo socota shuruud aniga aan wato ku dhicmaysa, laakiin doorashada xigta aniga shuruud aan aniga watay ku dhacaysa. Taas ayaana kala dagaalamaya musuqmaasuqa iyo qaabdarada iyo qallooca oo doorasho tooso bulshada la doorto. Qofku waa laga yaabaa markaas ina qarash ku galo abaabulka iyo seejooyinka iyo dadka khudbeynaya iyo gaadiidka la qaadanaya, laakiin hoo oo codka isi musuqmaasuqaas anaa joojin karo, laakiin waa markaan villa Soomaaliya joogo. Laakiin hadeerto adigu waxaa tiri shacabka Soomaaliyeed baa wata, kulli shacabka Soomaaliyeedna may gaarin heer ay gartaan amase siyaasiyiintu ma keenaan mabda uu qofka lagu sameyn karo tabarucaad oo siyaasadda ku galo. Waana siyaasadda adduunka dhan inay lacagta waloogi siyaasad bilaash lagu galaa ma jirto, ama Mareykanka ka dhacdo ama Yurub ka dhacdo, Carabka ka dhacdo ama Afrika ka dhacdo, waayo qofkii de qarashaad farabadan baa ku baxaya.
barse inaga dhibaatooyin haysta waxa weeye ma jiro siyaasi Soomaaliyeed oo wali uu soo banbaxay in uu dadka Soomaaliyeed u yiraahdo ee ururiyaan lacag aan ku galo dadka Soomaaliyeed dhaqaalahooda kale ugu hooseeya laakiin si quraan jeer urti bulac waajida adiga qorshahaas ma kugu jira in dadka Soomaaliyeed weydiisato garab harto uga hareen shuruuda iyo hanaanka iyo platformka doorashooyinka madaxweynaha marka jooga iyo inta hareeris taagan ajaan gooy madaxweynaha waxaan ka codsanaa doorasho aan xoolo u baahneyn oo xoolo ay ka baxayaan asaga hadda jooga maanta asaga la siman tahay inuu jaan gooyo aniguna waxaan damaanad qaadaa doorasho musuqmaasuq aan baaxadda leh ee markasta ka dhaca ah hadda anigu ma taliyo dalka ma taliyo maalinka taladiisa aan la wareego inaan arrinka meel mariyo oon ka shaqeeyo midda xoolaha dadka soomaalida lama weydiisto fagaarahan aan kaga faa'iideysana qofka hal dollar isiin karo iyo qofka laba isiin karo iyo qofka toban isiin karo madaxweyne Soomaaliyeed oo idinka idin shaqeynayaan ahay dal kale uma shaqeyn rabo dadkan uma shaqeyn rabo inaad igu taageertaan ood igu taakulaysaan ayaan u baahanahay xildhibaanaad inaad ila hadashaan baan u baahanahay xildhibaan hadda codkaagan u baahanahay ubadkaaga iyo adiga iyo ayaha soo socda rabaa inaan hagaajiyo waxaan ku hagaajin karnaa madax idinku aad leedihiin oo idinka aad soo doorateen ood xoolaha ku bixiseen amba xoolaan aad ku doorateen haddii ay tahay mudanayaasha baarlamaanka ayay ku imaan kartaa marka mudanaha waxaan ka codsanaa in shuruudaha dadka lagu xiro xoolaha aan la igu xirin dadka Soomaalida waxaan ku codsanaa xoolaha inay waxay isiin karaan ay siiyaan waxaan ku codsanaa inay mudanayaasha baarlamaanka ay ila hadlaan sanadka ay ila hadlaan ay yiraahdaan ninka dalka iyo dadkii dantiisa ka shaqeynaya xoolaha ku xirin oo doorto waa mahadsantii in qorshe waxaa jiraya dabcan haddii doonayso in lagu doorto qorshe qaran qorshe amni mid minimo mid squadis xaalad dalkana waad aragtaa maamul goboleedaha jira dabcan aad u kaleeyo inta badan eeda dhinaca maamul goboleedada waxaad saartay dowladda ayaa saartay laakiinse dadka Soomaaliyeed badankood saa uma arkaan waxay u arkaan maamul goboleedadu inay awoodii dowladda dhexe doonayaan inay marorsadaan dowladda dhexe iyagu ay fursad u diideen ay doonayaan ilaa xad inay meeriyaan nooca doorasho ee dowladda federaalka heer federaal u qabsoomaysa iyaguna aysan ogolayn tii heer gobol xitaa in lala maamulo seen kuwa kale si kuwa badan oo la doortay baynu ku aragnay marka bal qorshahaaga amni kaaga siyaasadeed ee doonaysa dalka inaad ku hagto iyo kan dhaqaale ee doonaysa inaad ku jaangoyso waliba nolosha dadka Soomaaliyeed aad ka hormariso anoo kale su'aalana kaasi weydii doona bal soo koob aadan soo koobaya horta ugu horeyn dadka Soomaalida ee iga aragtida gadisan ee qabaan maamul goboleedyadu inay iyagu dibin daabiyeenayeen dowladda dhexe waxaan ku kala gadisanahay kaliya xud ogaalnimada xog ogaal ayaan ahay goobaha ay dowladdu ku gaadaysay baan ogahay siday dowladdu aragto baan ogahay dastuurka markii dowladda dhexe ay ka tilaabaysay baan ogahay maamulada jiray u timid waxay ka maaganeed baan ogahay mid inay u bixisay damacsaneed dagaardaama ayaa jirtay dowladda qorogu waa ka dhaweysnaa askarigu waa ka dhaweysnaa meesha ay doorasho ku qaba tagto haddii maamulka hore jiray meesha waa ku soo noqonaya israahdo xooluhuna waa diyaar bay ka ahaayeen way ka horeeyeen maxaan ku yiraahdaa qorogu waa uu ku horeeyey meelo badan oo doorashooyinkooda dowladdu ay daadihiisana dad soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ka aragti gadisan ayaa ku aasan marka aniga iyo dadka oo dowladda iyo maamul goboleedada iga aragtida gadisan xog ogaalnimada ayaan dheerahay oo dadkaas waxa laga yaabaa waxa aniga aan u soo joogay inaanay u soo joogin dowladdu way ka gardarneed maamul goboleedada way maagaysay wayna way maagaysaa dad waxlale uma aanaysan aragtideyda ma ahan waa ogaansheega taas markaan halkaas kaga baxo qorshaha qarnaar u imaaneen horta adoo iga raali ah madan dan jiray markan xogaalnimada soo la nimaano soo la dhaadhacno xogaalnimada lafteeda aniga lafkayga waxaan aaminsanahay in xogaalka ah yarmaha qaarkood markii maamul goboleedadu way shireen ay yiraahdeen dal ka mid ah dalalka caalamkan xidhiir u jar ayagoo maamul goboleeda siyaasadda arrimaha dibadda waxyaalaha federaalka aan lagu taaban iska cad dastuurkan uu cadeeyey qaanuunada dunida oo dhan isla waafaqsan yihiin maysan bareed ahayn awood maroorsi awood ku qabsi dowladda dhexe awoodiha gaarka u lahayd lagula dhegay aniga aad baan xogaal uga ahay dowladda Soomaaliya horta markii dowladda dhexe siyaasadda arrimaha dibadda iyo difaaca ciidan la gaara laakiin macallinkeedu ma aha madaxweynaha isaga go'aanka waraba ka gaaraya madaxweynaha baarlamaanka la tashanaya waxa la tashanaya golaha wasiirada la tashanaya maamul goboleedyada oo xaqiiqo jirta ah oo dalka masaalix badan ay uga imaanaysa dibadda ayuu la tashanaya meel intaad fadhiisid dowlad adiga go'aanka gaaraysa kaliya ma aha Soomaaliya marxalad ay ku urursan tahay way ka timid marxaladii filla Soomaaliya awoodaha dhan ay ku urursanayeen awoodii qaranka Soomaaliya filla Soomaaliya laga arurin lahaa siyaasiyan way baahsan yihiin
وأيلك قرنك وحار ما سيد وحيين إنه وحقنا وحنكو حقي جنا برلمان يقول وزير بدنا إن أنا الدولد قام كمرك قادني يس دبده أنا كسلين إسكم على جرت وزير بانها قد يذا قاركود أو حنكو حقي جنا أن ضد كسو ماليات ملك سيجوان أنا وحقي جنا قلها وزير ذي قام كسلين على هركين سياسة دلادت مرك أدوه في يديه كلها أتكلم حتيت أو aragtii uu adiga ku gaar aad ku sacaneysaa hadii lagu raasan ilama ah waa in adiga iyo dadka saaku yiraa talad isku laabtaan laakiin cadu baa heeso talad baa lagu dhagan yahay kana san la yeela ma ah hada qatar iyo imaraad iyo maamul goboleedada xiriir ay la leeyihiin diblomaasiyadeed ay jarayaan anagu ma ogeyn mana ma maqal hadalka laakiin waa u jaray yiraahdeen laakiin dawladda maxaa ku qasbayay in ay golaha wasiirada iyo baarlamaan iyo odayaal ee goboleedada iyo maamul goboleedada kala tashato qadiyo dalal carbeed dhex martay waxay u soo hadal qaadaysaa iyadu hadii ay ku adkaysatay kul xididadu leh waxay ahayn xididada dulmaasiyada aduuna dulmaasbaato ee Soomaa ahayn in arintaas loo daayo wasaaradda arrimaha dibadda muwaadinka Soomaaliya waxaan sheegaya meel kasta uu joogo madaxweynaha Soomaaliya hal warqad uu ka dhamaa ka bilaabato waa warqada uu wasaaraha ku magacaabay dalacsiinta xataa ciidamada iyo magacaabida waxyaabaha xilalka muhiimka waa in golaha wasiirada ka timaado walaa wasiirada markay ka imaanayso waa in wasiir ka timaado wasiir kan waa in wasaaradii soo marto wasaaradda markay soo maraysana danta Soomaaliya jaangooyadeeda iyo istaraatiijiyada dalka u teel waa in ku timaado marka markay go'aanku intaas uu soo maro ayuu wuxuu yahay go'aan xalaal ah oo wanaagsan laakiin hadii madaxweynuhu meel inta fadhiisto ama laba qof oo saaxiibadiis inta u yirto go'aanku waa gaar u yiraahdo dalalku way ku dhimaana kuma dhismaan arintaadii qorshahaaga waan kugu celinayaa su'aashaadu waa kugu celinayaa laakiin waxaan rabaa mowduucaas inaynu kaga tagno arin taariikhi ah waxaan rabaa bari hadii ilaahay idmo adaad noqoto madaxweyne oo adiga lagu doorto ma kala tashanaysaa maamul goboleedada iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada dhammaan aad sheegayso arrimaha dhinaca arrimaha dibadda haday noqoto iyo arrimaha jaangooynta istaraatiijiyadda dalka oo dhan maalin walba wuu yeedhisaa ma dhahaysaa seen wax ka yala markaan soo cusboonaato warka ma lagaa qoraya maanta marka number 1 waxaa laga qorayaa dastuurka Soomaaliya si awoodaha u qaybi xarfiyan inaan ugu dhaqmo siyaasi inaan ilaaliyo waxaa laga qorayaa inaan ra'iisul wasaaraha markaan magacaabay dadka Soomaalida guud ahaan gaar ahaan baarlamaanka iyo golayaashiis kala tashado waxaa laga qorayaa ra'iisul wasaaraha qorshaha uu diyaarinayo in laga soo xalaalay baarlamaanka oo istaraatiijiyada dalka uu ku dhaqmayo waxaa laga qorayaa baarlamaanka gudiyadiisa kala gadisan inay ku kor joogteen golaha wasiirada arrinka waxaa laga qorayaa go'aanada aan qaadanay inay golaha wasiirada iyaga yimaadeen iyagoo meel arko ay soo mareen waxaa laga qorayaa inaan ilaaliyo isla socodka dalka oo dadka wax ila leh oo maamul goboleedada ah siyaasad ay ka warqabaan oo aan ka dhaadhiciyay oo ay input ku leeyihiin aan dalka ku hago way kan waxaan kugu soconayaa marka qorshahaagi ku soco waa maxay qorshahaaga siyaasadeed kaaga isku hayn dal kaaga midnimo yaani waad ogtahay dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira ee rational ka macnaha waaqiciga cidna kaagama dadka ugu waroon ugu xogeynsan baad ka mid tahay oo aadna dalka gudihiisa aan marnaba ka tagin intii ugu dambeysay dhowr iyo labaatan sano ugu dambeeyay kana shaqeeyay marka sida rabtaanadu wajahday taa ugu horreyn hal kelimad baan rabaa inaan ka hormariyo waajibka ugu weyn ee dadka Soomaalida ee maanta nool saaran amba siyaasiyiin ha noqdaan amba galadley ha noqdaan amba aqoonyahan ha noqdaan waxa ay tahay juqraafiyada siyaasadda Soomaaliya ay lahayd inay ilaaliyaan waxa ugu weyn in juqraafiga la ilaalinayo waxa waa Soomaaliya inay xuduud la lahaato Djibouti ay xuduud la lahaato Ethiopia ay xuduud la lahaato Kenya arrinkaas xuduud iyo amboqolin ku iimaan maayo laakiin waxa uu ku iimaanaa wada hadal iyo istaraatiijil ay in loo fahmo waxa ugu qaalisan oo generationka maanta jira uu qaban karo inay tahay juqraafiga siyaasiga ay Soomaaliya looga tagay inaysan Soomaaliya laba dal noqon afar dal noqon shan dal noqon wax kasay u baahan tahay oo dabac wada hadal ah dabac diblomaasiyadeed ah xafarsama ah xirfad ah oo aan ku koobnaanayn siyaasadda iyo dadka markaas jooga kaliya ee aqoonyahanka qayb qaata oo garaadleyda ka qayb qaata oo businesska ka qayb qaataan oo aan loo fashilmin fac ahaan generation ahaan horta arrinka Soomaaliya horyaal waa kaas aniga hadii Ilaahay xafiiska i geeyo waxaan ka shaqeyn doonaa dhowr arrimood siyaasadda amnigan ku hormaraya hadii Ilaahay ilaahdo laakiin amniga aniga waxa igala horreeya hal arrin oo asaasi ah amniga waxaa ka wada shaqeysa dad heshiisa dadka Soomaalida sad la socotaanba dagaalo muddo dheer soo jiitamay ayaa dowladoodii cagta mariyay dowladda dhexe markii dagaaladaas ay cagta mariyeen dagaaladu way sii socdeen way kala irdhoobeen intaas oo shir ay isku yimaadeen markii dambe iyadoo la qasbin oo kala adkaaneen ay haddana isoo doonteen muddo waxaa soo socotay gaar ahaan markii laga soo bilaabo si xoog leh u bilaabatay carta laga soo bilaabo in dadka la isu doono
أمر ما معنا إسكو كان أمر ما معنا لورس وما من هذا ماشي إسكو يمادين ده كا سنوات كده محمد ريميا أنا يسيك الإخدومين أرتوح أوهر ريا وإسر هادين تدد كا أنا كدولي أنا يسدلين أنا كدولي ودوين وين إسكو حري أنا إلهين أنا كدولي دب كرنتو مال لقوا ده شدو وإسكو حري أنا إلهين أنا كدولي dalad caafimaad oo ay ku wada hoos jiraan ama ay mise ay ku wada hoos jiraan aanan lahayn anoo ku duulayo dukada ay wada wadaagaan oo taxana ah ayna isan jirin arimaha iyagoo aysan jirin aniga ku duulay ayaa waxaan rabaa dadkii Soomaalida ee bari hore is dilay markii dambana aad u sii dilay mar dambana la isu doonay haddana kala dagaagi rabo inaan isu doono taa ayaa waxa ka iman karto siyaasad dhaqaale oo mideysan siyaasad amni oo mideysan siyaasad arrin dibadeed oo mideysan ka iman karto marka shaqada koobaad labaad oo ee horta la waxay tahay in aan dadka Soomaaliyeed istaraabitaankoodii is soo dhawaanshoodii is soo socodkoodii aan si xoojiyo hakadka galan aan meesha ka saaro taas waa mid amniga aanu maaneeyo mid amniga dadka Soomaaliyeed dalka Soomaaliyeed waxa gumeeyay oo baabashay niman Soomaali ah laakiin aan aragti Soomaaliyeed ku shaqeynin aragti meel ay ka maal martaa adduunka ay san jirin oo shaab la yiraahdo shaabka anigu waxaan aqaanaa iyaga iyo meeshii ka soo faramay markii soo faramnay waxaan akhrisan karay la socday 1979kii markii midowga Soviet Afghanistan uu ku duulay oo ay ka dhasheen jihadka weynaa oo ay ka dhasheen qaacida oo ay ka dhasheen ka bacdi Daesh ay ka dhaato oo shabaab ay ka dhasheen oo Boko Haram ay ka dhasheen oo qof kasta oo qori iyo isqarxin iyo qaran muslim oo meel ku yaal dumintiis u heelan ay ka dhasheen fikradahooda baan ka dharagsanahay ee ayaantooda baan aqaanaa meelay soo mareen baan aqaanaa dadka Soomaali waxaa la siman inay iska dhacshaan maanta waxay taagan tahay dawladda Soomaaliya in la ilaalinayo oo ciidamada ajnabiga ay ilaalinayaan ciidamada ajnabiga ah cadaw kale ajnabiga dibadda ka imaalina ka ilmaanay ka ilaalin mayeen waxay ka ilaalinayaan ay ku guuldareysan waliba ay ku guuleysan wali in cadaw gudaha oo Soomaaliya laga celiyo aniga siyaasadda amniga kale waxa waa nimanka in aan dalka iyo dadka ka qabto oo aan ogolaysiyo inay noqdaan dad nabad wax ku rabo qofka Soomaaliga han siyaasadeed waa yeelan kariya xafiisada guud madaxweyne inta ka hooseeyso qofka soo Soomaaliya habeenka u dhashay u furanta haddii shuruudeedu la yimaado laakiin waa ku dilaya saarabtan ka yeelaya dawladku ma ahe ima aadan dooran ima ridi kartid qaacida la yiraahdaa shaaba la yiraahdaa daacisha la yiraahdaa buur heblan ku jira dekada wax ka qaadanaya airport wax ka qaadanaya sarkaalkan dila baabuur meelaysan aan keenay waa inay istaagto shaqada ugu horeysa rabo inaan ka qabto arrinka waxay tahay anoo walaalahayga gobolada iyo baarlamaanka iyo qabaailkayga wato inaan nimanka waajaho amniga horta tan aan ka leeyahay taas ciidamada waxay u baahan yihiin loo dhameystiro ciidamada intaa waxay u baahan yihiin loo dhameystirina waa inay lahaadaan ciidamadu muuqaal qaran oo qayb qaranka kamid ah aysan dakan ka tabanin oo aysan dilayn oo ay u arkaan qoraga ay sitaan qoraga iyaga badbaadinaya ee qoraga iyaga waxyeelaynaya aanay u arag marka amniga siyaasadda aan ka leeyahay waa nimanka iyaga ah gudaha inaan ka qabto way waxaan rabaa arrimaha taxaday inaan su'aal ka weydiiyo arinta hore ee ku saabsan ilaalinta xuduudaha dalka iyo amnimada hadris waxaan doonayaa Soomaaliya inay xuduud la yeelato Kenya Ethiopia iyo Djibouti oo qaran noocaas aan maamulo aan haween si kale guin oo isla madal noqon waxaa jira Somaliland waxay tiri 1999 waa goona ila 1999 Soomaali dhulka taalay intii kale badankeedii ayaga lifkooda marxalado ay ka soo gudbeen baa jirta ugu dambeyntii ilaa xilligii dawladda Sheikh Sharif oo uu naad kamid ahayd iyo tan haddana oo dhawaan ka tagtay oo saddex dawladood ku jirtay wada hadal bay la galay wada hadalladaasna waxaad moodaysay in mi qolaba qolada ka dambeysa ay runtii ay uga sii heelaneed ilaa xad la gaarsiiyay in saddexdii nin ee dalka u sareeyay intay diyaarad qaataan oo Djibouti ka degan iyo golaha wasiiradu ay wax walba amsi walba ugu dhigaan in wada hadal la furo sidee ugu qancinaysa marka dadkaas in yani arintaas sabab ugu qancinaysa hadii mise jira miisaan iyo istaraatiijiyad ka weyn tan haddii ugu dambeysay Djibouti ee bishii ka dhacday bishii aan toon ka dhacday mid la mid ah iyo wax u dhigmatoona ma keenay keni kareysa awara harta midnimada Soomaaliya iyo waxaan wada hadalayna kan fur waxaan isqancisay kan fur qori iyo cudud ma la xasuusan karo taas xaq iska dhig waa laga wada hadlaya Soomaalnimada kama aanay dhiban Cali Khalifa dhay jiray Allahu naxariisay waa dadkii hoggaamiyay kooxdii markay ku kacsanaayeen ayay wax u dhigeen deeyaguna waa dad Soomaaliyeed oo Soomaalnimada kama dhimanay waxaan la gaari karnaa
markii dambe waatay uu asagoo ka baxay golaha ee ra'iis wasaaradda ka tagay laakiin waatay hoggaamiyay kooxdeeda rakamada iyo dawladdi Cabdiqaasim ay is qaateen maalmihii dambe ay is qaateen anigu waxaan ka aaminsan dadka Soomaalnimada ka dhimatay ma laba shay baa u baahan tahay asaasiga wixii shalay ta dhacay oo fasiraadooda aan isla meelidmo iyo macnaheeda iyo sidaan taa waxa qab jirta waxa ilaahay wuxuu dajaadiba midna ma soo jiidashale midna ma soo jiidashale waxa waaye inaa ogta harto qof la shirkoobi karo dadan istileyno isdaba joogno isbalaayeyno inoo soo heshiyo qurxano talada meel ay u taalo durufo kala haysan hadii ay aan u muuqano Soomaali inteeda kale ay u muuqato Soomaali wada hadaladeeda taasa ka qayb qaadanaysa midan dambe hadda Djibouti la isku tagay ha madaxweynaha ma tagay asaanta qaranka waa raswaari baa tagay rais baarlamaanka baa tagay rais wasaari baa tagay laakiin dhabarka waxa ka muuqda madaxweynaha inta waxa la lahayd mid soo dilay mid soo xayiray mid soo balaayay mid la diray mid isna waafaqsan ayuu ay tahay oo la socanay dhorka wada hadalka markii la galay waxa la rabaa in dhaqan wanaag siyaasadeed dhaqan xumo ka moodo madaxda dhaqan xumo shakhsiye ka moodo laakiin dhaqan wanaag siyaasadeed dhabarkaaga markuu ka muuqdo wada hadaladaadu macna yeelanayaan wax la isku aamini karo inuu qaniisa marka tii hore amnigan ku celinaa oo kale inay tahay dhaqan wanaag siyaasadeed oo dhabarkayga ka muuqdo asagoo jira wada hadalada galay taas waa mid midda kale waxay tahay waxyaab badan oo diblomaasiyadan way u baahanaysaa oo ma aragtay Soomaali inaysan colaad ka muuqan inaysan mashaakil kale ka muuqan inay wadamada dunidu ay xiriir wanaagsan la rabto la sii kala wanaagsan xiriir dhow la rabto sii ka dhow inay la rabto laakiin waxa ugu maqan ayso waxa ugu weyn ee Soomaaliya ka maqan maanta waa midnimada iyo Soomaaliland iyo Soomaaliya inay kala maqan yihiin isu raadintoodana niyad wanaag bisayl hoggaalnimo maxamed ibraahim ayaa markii uu yimid 1994 bishii 94 markii uu yimid qaahira ayaan anigu ugu tagay la kulmay wuxuu hadda wuxuu ugu yiri aan marqaati ilaahi ka ah midnimada Soomaaliya inay soo noqonayso waan hubaa sida wadkayga aan hubaa laakiin sida jidka loo maray kuma soo noqonayso egaal sidaa uu aaminsanaa umalay maayo madaxweyne u ahaay in aragtida asaga kaliya ay ku ahayd umalay maayo marka waxa la rabaa jidka in la toosiyo loo baahay wixii la isku dilay la isku diiday in fasiraadooda la isla maaliga loo baahay waxa loo baahan yahay midnimo oo soo jiidasho leh oo shuruud leh oo heshiis leh oo la majabiyaan inay meesha ka muuqataan waxaas waxa ku iimaan karaan daacadnimo marka hore ah iyo xuduugaalnimo iyo khibrad ay ku iimaan karaan aad u mahadsantahay dhinaca amniga iyo dhibaatooyinka dhinaca ee wadamada soo fasaaray aad baad uga hadashay ilaa 2019kii wixii ka bilowday dalka Afghanistan markii mujaahidiintu halkaas ay ka saarayeen ciidamada kadibna fikradii la sii kala maartay qolba sii dirtay u sii dhigatay adigu laftaadu waxaad dad ka tahay Soomaaliyeed waa dad muslim dunida oo dhan wax lagu yaqaan dad muslim oo sunni ah oo madhabta shaaficiyada haysta rag aan u malaynayo adiga lafkaagu inaad ka lugmadnay baa yimid kooxa magacyada u sameeyeen kooxadu kala saarsaarteen oo reey noqdeen wadaad baa tahay adigu sheekh sharif wadaad baa xasan shaqo kale wadaadaa lagu sheegay yacni horta wadaadadan iyo talada dalka Soomaaliya sidee bay noqonaysaa yacni bulbuwa sida aad rabtid inaad ku muujisid inaadan hayn nin koox gaar ah u xiran Soomaali wada muslimi oo muslimka Soomaalida oo dhan wada xukuma kadibna afkaar la yimaada hoggaamiyeed oo yacni ku dhisan diintina mar walba in laga tago ma dalkeena diinta lagu dhaqo waa sida ugu wanaagsan la heli karaayo laakiin waxaan ka hadlaya firqo iyo dal heer qaranse loo kala saaraya adigu si iska bilow aad iyo aad muhiim u tahay waa aad u mahadsan tahay su'aashaas su'aal qaali ah Soomaalidu way qabtaa saaki waa looga jawaabaya su'aashaas ururada barnaamijyo gaar ah ku heshiya shirkaduhu barnaamijyo gaar ah ku heshiya qabaailku dhaqan gaar ah ku heshiya qaranka intaas oo isu tagtaa ku heshiisa deegaanada ku heshiya qabaailka ku heshiya waxay ku heshiyaan waxay afka ka yiraahdeen wax u qoran waayo dastuur ay u qoranta shuruucna way u qoranta mitir ay u sameysan oo deegaan iyo qabiil yiraahda mitir uu diimada yiraahdo ma sameysan dowladnimada Soomaaliya oo ridimaad lagu ma qaybsado dowladnimada Soomaaliya xilka Soomaaliya waxa la ogol yahay oo la isku waafaqsan deegaan iyo qabiil lagu qaybsado mitirka meesha ay la saasa xilka waa in baan ka hadla baarlamaanka lagu soo galaa golaha wasiiradana waa lagu qaybiyaa
داير محمود قيل ما لقيا مركو حسن وتكلح ودستور كمال أسكدك سيدر غير تركي سرمان أما جروبه وصاحب ليها إيرمان إنه ذلك كوه أركا سحالك شك بحكرة ننسي عصدك صار أحد عيمه وزارة وافنت ورفافنت لما جر ما وزير كاه قف كستو أصو مالي وقف كاكتق عن ندوي دين كرتا إن أنا أركتي أورر هي أركتي كوحيد هي أركتي قبيل هي مد قيس عن كل رقي هي شروع دي هي جانجوي دي لوسمي هي دسورك سامالي أنا كل رقي قف كستو أصو مالي أو أركا شكك جيرو وحن أتسنى قف كوكي قانو وزارة ورفافنت إنه ويدي ذلك عسى حن كل رقي شرعي سيدوها وحن كل رقي وزارة الدات كان أقوى إمت وان شري هو لدى وعبر بقى هو سيماني وان شري وحن كئري أنا جوا إلى عمر بيرتي جاكو ينكو حيوك لعمر يري ينسي أوك لسرية وزيرك وزارة أقوى سرية أسرع أقوى عمرك عمرك نراشي إلى مشهد ما هناك جو كتان كحفيز كوا وحن إذا كو إمت أنا إذا لشقة سفارة دا دراول كأنا جا إربارك يقصو قاعدة أيها كشقة حكاية السفير كي وريه ما أيها waxaan ku jiraadaa xilalki noocaas ah ay way jiraan wixii dawladdu ay bedelatay ma aheyn aniga waxaan damaanad qaada dadka Soomaalida waxa ay qorteen iyo waxa ay isku og yihiin iyo waxa ay heshiis ku yihiin ma aheyn wax kale aan ku dhaqin inay urur ku qaybsan Soomaalida commission ma aan urur diimeed ku leh siyaasada dhex kala markaas qoys iyo qofka xigtadiisa inuu kasi iyo group inay ku qaybsan oo group-ka madaxweynaha la socdo intaan ay leeyeen leeyahdana kuma aan heshiin waa inaan group-ka noqon waxaan maqli jiray wali wax xiliyada ugu dambeysay milkiilayaal iyo dadka li xajeel baan naga hayso iyo dad milkiilayaal ah dawladda jiraan dawladnimada Soomaaliya lama milkiyo ee waa ruqsad xafiis lagu joogo madaxweynaha loo soo ruqsaday inuu xafiis tago oo baarlamaan u ruqsayay ila 4 sano shaqeynaysa madaxweyne 4 sano ka badii doorasho imaanaysa ruqsad kale la bixinaa baarlamaana irga soo ruqsaysa oo ay tiraahdo baarlamaanka Soomaaliya tiin wixii shuruuca iyo wixii control ah dawladda la control ah iyo wixii ansixin ba waxaan golaha wasiir ah iyo shuruuc maalmarinta ah ayaad baad ruqsad u haysataan muddo 4 sano ah 4 sano markay idin ka dhamaato goobaha iyo golaha iyo deegaanada aan idin ka soo dirnay ku soo laabto amba waan idin ku soo celinayna amba kuwa kala keenayna dad waxa yimid aaminsan milkiilayaal boqortooye manihin xoolo meel yaalana manihin dad dalka iskale oo shacabka asaga ugu sareeyo shacabkaas ruqsadiisa lagu shaqeeya ruqsadu intay la eegtahay iyo shuruucda ay degsadeen ayaan ku dhaqan Soomaaliya aniga barnaamijkaaga dhinaca siyaasadda banooli ku dhex jirna runtiina dooda ugu waaweyn ee dadka Soomaaliyeed ay dareemayaan gaar ahaan dadka caloosha ka dareemay inta badan aan laga hadlin waxa weeye waa dhinaca saboolnimada iyo cunto yaraanta dalka ka jirta gaajaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha cudurrada ugu waaweyn iyo dhibaatada ugu weynaa kartay dal haysa karo dalka Soomaaliya marka dal ahaan laga hadlayo waa dal qani ah laba wabi badda Afrika ugu dheer xoolihii afarta wariyahaadba ilaahay kuma naystay laba xilli roobaad intaas oo jirto ilaa hadeerto dawladaha aad badankooda ka soo mid ahayd kumay guuleysan hal gobol oo Soomaaliya ah inay ka dhigaan gobol qani ah oo dadka kale xitaa martida ay ka soo buldhacaan oo leeyahay dadka gobolkaasi degan dhamaantood noloshooda afartooda saddexdo waqti cabashadu way buuxsantahay maxaa kaaga qorshe arrinta horta saboolnimada ama gaajada hadda waa ay ka tagtay dhibaato inay tahay ceeb waay dadku hadda waxay u arkaan ceeb ay u arkaan inuu qof oo wax cunan la aftaas waxay si laba laamaysa ama si boqol laamaysa marka Soomaaliya la joogo oo dadka Soomaalida baddu ay ka badan tahay xoolo dhaqashadu ay ka badan tahay oo beeraha kale haday saddexda arimood iyagoo macdan soo saaran oo badrol soo saaran oo uranium soo saaran oo macdanta kale aan soo saaran oo dahabka hadda Soomaaliya gudaheeda meel ka mid ah laga qodo aan soo saaran ay dunida dhulka guudkiisa iyo badda gudaheeda waxa ku jiray Soomaalida ay ka badan yihiin ay ku filan yihiin in intaas dal Soomaa waxaan xasaa sagaashamaadka dabayaaqadooda wafdi carab oo noo yimid oo la maaragtay Soomaali inay khaliijka wax weydiisato waa ceeb waa idaa koodans hadda waana run oo dunida dhulka guudkiisa wax yaal anaga ka badan maxaa ka qoondays qofka Soomaaliga ilaa dhaqaale ahaan uu ka hagaagana haddee macdintiisa lama helin iyo curiskiisa iyo hal abuurkiisa maxaa ka qoondaysan waay anigu Sacuudi Carabiya safiirka ahaa Soomaaliya waxay geyn jirtay
أفر مليون نيف كبدن بيجي كتير والله فرد السي هي هذه كل شقة لها وحاله حاوم بها النهائي الآن كلهم كان عندي سودة فينا فروت كأم ماس كان عندي سودة فينا وعدين هلا نهاد يارب عن عدين هاي شروط يسوي بحي بير هذا بيرة هدي لو سجسو أنا قلت لك سنتها يو لفظ أمر حاوم حيا ما عنده فينا ماس كأيوه وهانجري تكنولوجيا دي ماشي إمارة سيد دب لغو يقل على ويسه لنتا لكن مالي أنك سوصار جرني أيان ما شاب لي راد وعمرانك إنه لش هي سوساعتك أن أقولين يجوغان إلا يقفت أصلا حيث هذا دي بدأ أبقى بياش إن له هكا جيء بحيا ما أنت أدونك نقالها مربلي ما نقالي أدونك جر معهن وحسو سارت لكن وسوق سوق أقوين وأنك وحيابها أن سوصار نغبهن وسوق خليجك أود بدن وحي يبسيبه لي حيرك إنه لها قاقم عنه دو حواي إن أنا وح بدن أو بدن أقالينا إسك بدلي كرت أفر مليون يدادع أي سعودي ربي لو دكون شان يتوان كمركي أن تقاي إيقاتين أحوالا الدون كان سعودي ما بغلكي بصدن دادك سعودي هلبك أي استعمالان أفرتن يكونتم يلحظن بان قاري كرنا ما دام السوق دو أنه دام حسو صار كان ساقا جن داد بدن أو سومالي أي أنا لشود إسك بدلي كرتا دوفك ناحنت يسوس على دخول هذا الكورن. بيرى هذه موسك إماليه ولا هينكو علنه. وحنا ما عنكرت وحياة فرق كلو فرق بدن. أنت سواحك قدس. وحك كلو إدل إن لقى شقي وبعين. لكن كلو ما يسوي حوبا ينسوق بش. إن السوق بستيد. إن على قاعد عن ناتك شقي ست. سياسة لما يصير ما تأكل إيماننا. وحياة بعها سوق إدل. أنا قد أعرف محمد قيل أهم ولا قان. لكن دتك يقانه. ما لها أي جوعان أيان قانا. رئيس وزراء كبيحكر. وزيرك بحكر خبرك بحكرته وصومالي اه انا جرام بان اوغه ميلا بان اوغه وعلم اوغه ما ارسنه شعبك صومالي ايقا اقوم بدي دادك صومالي سياسة كتروا ايقا اقوم بدي هدي ودرهان ليس كوغي سياسة درادت اقونتو دي اقلقو دي ويالي ممدو دي سجيتكو دي ايفرتسكو دي انا وكفا ايدينا ايان سدح دا ارموت ومدو صومالي ايلا دا ايان ويرمانينا ولبا انا اوك وعاد اوغ فرصتها انت اللي جهين ادود ما حسنت ان ان قدبكاس خيراتك دالكا ان وها كميدا ان سو شيدال ودك لو شيغي ان شركادو ايا بارتان ودي ان بدن او غدمت هدا سو غبغبيين وحنا شيغان ان اي جيران غوب عيمان لو توينسان ان شيدال كجيرو ان دولتنا الى حدرتو ما اي سنبخين شتيدي الى ما انتد ان جوغنو waa soo reen la bixiyo in hadii shatiyadaas la bixiyo iyo hadaan la bixin hanaanka soo saarista khayraadka dalka sida wajahaysa sidaas ay kula tahay in loo gaari karo sida ugu fiican arinka shidaalka aniga waxaan ka aaminsanahay heshiisada dawladda Soomaaliya ay galeen dhamaanteed inay valid tahay ma qabo heshiis siyaasadeed ee dawladda Soomaaliya 1906 iyo wixii ka dambeeyay ay saxiixeen in aan ka baxo هشيسك إن لقى بحق صح معه هشيسة دولة توسيا وحبا لقى صحة مرقورت أنا برون وحن كدول لها من كدول دوانا إن هشيسة دي دولة دي سومالي على إنك سومالي ضد كهستجنا أي صحيحين إن البلد يجني جيران الله ضغط أنت هسك بعدي واحد يبدل أو عم بده بعده يبدل شام وقت يبدل أم واحد صار يبدلان ضد خبراء أو سومالي إن لكاشن دولة هذا جرت هشيسة قشي وحياة بدن يكبر بحسي مورن بدن أيها كتاجن مركان ماشي لماذا أنا أقول إلى لندن هذه جرالة قرن سومالي بلنقات كيسية شيس كيسية صحيحيس إن أنا لجور رأين هذا لو حنكشق عندنا فرصة ده أقوى وين إيش دار سوسارة دي سومالي إيه ذكرت إن حنكشقين أنا أقول كدولين إن إيش دار سوسارة ده أنا هنا قالك لي أي أبا أنت سياسة بسيل ودون ده كله معامل يصير يدقن عشان لما يستلم ودلك أقول يسكجر يسأقول عشو يسقاد عشو deganada Soomaaliya oo idil iyo qabaailka Soomaalida ka jira waayo kala socoshadu waxay baajinay in khayraad kala soo saar hadii aysan baajin waxay duleelinaysa heshiis xalgal ah oo u dhigmo maslaxada Soomaaliya in la gaaro marka dad isla socdo Soomaaliyeed heshiis ay gali karaan ama wax ka bedeli karaan ayaan shidaalka aaminsana kama aaminsana dhowr qof halkay doonan hayaan oo xafiis isku soo xiray arrin ay go'aankeeda leeyeen in markay noqoto soo celinta qiyamka iyo qabka Soomaalida arimaha dibadda hadaan la isxaqirayn dawladdan adnaad ma qayb marka ahayd maanta wali si joogto waa lagu amaanay markay noqoto inay Soomaalidu
ay xalli karto dawladdu ay dawladdu madii Soomaaliya inay soo noqotay in waad ogtahay qaramada midoobay kursiga laga gaaray ku xigeenka hadalada laga jeediyay yani in ciidankii nabad ee badda ilaalin jiray loo yaqaan la dagaalanka badbaadada lacagta laga goonayo arimo badan ayrintii Nikolay jiray haysan arimo badan ba jiray adigu haddii guuleysato qabka soo celinta Soomaaliga ee dabad halku ka taagay maslax waxaan aniga balan qaada soo celinta maslaxada Soomaaliya balan qaadaya qab oo aan dadka Soomaalida dan aysan ugu jirin oo wax macnaheey ka dhaxashada dawladda aysan jirin oo go'aanka ay ka noqonaysa marka la isqabto ma garad imaaraadka dawladda Soomaaliya dhowr jeer warqad u qortay tiri aan heshiinada dib u heshiinay tiri aan ogaa aniga waxaan ogaahay dawladda Soomaaliya qabka ay ka sheekeynayso meesha uu ka duleelo aniga waxaan ogaahay qofka Soomaaliga meel kasta uu joogo magaalada Muqdisho waxay u la mid tahay ubadka yarka ah hooyadiis xabadkeedu uu yahay ubadka yarka markii libaaxdi uu soo raacdiisto oo hooyadiis dhabta saarto libaaxa asaga xilka ma saaro muwaadinka Soomaaliyeed ama qofka Soomaaliyeed dakana kas iyo dabajoog kas oo ku socdo mar haddii uu Muqdisho yimaado meel waxay ahayd oo aaminsan yahay 15 milyan oo Soomaali inay ku gaafanta muwaadin Soomaali soo carre ee Muqdisho yimid ee hooyadii qaranka Soomaaliyeed dhabta ay ku hayso dawladdii dhiibtay qabkay soo celisay qabka uma aqaan aniga qab waxaan u aqaanaa qofka Soomaaliga ha meel walaalay hadii aan tago amniga amaan baan haysaa ha meel walaalay xuquuqdayda ku ilaashan ha meel walaalay aniga sharciga la weydiin maayo ha meel walaalay hadii la iga dab imaanay dal laba dal isku dhacayso oo laba ciidan baa isku dhacayso oo dhib badan dhacayo la iga ma dab imaan karo ag aamino umada Soomaaliyeed isku soo halaysa ee Muqdisho ahaan jirta nimanka ka bixiyay qabay soo qabay ay soo celiyeen dadka qaba kuma jiraan aniga laakiin hadana qofka qabo waa xurmeena Soomaaliya waxaan u ballan qaada siyaasad Soomaaliyeed oo diblomaasiyad bisil ku saleysan oo soo celiso maslaxada Soomaalida hadba meesha ay ku jirto daar dheer haday gashana waa ugu daba tagaynaa godos haday gashana waa ugu daba tagaynaa waxaan noqonaynaa gaadiid u raran meel marinta maslaxada Soomaaliya dunida ay ka leedahay si qaangaarnimo ah khibrad leh aqoon leh kaadir macna leh loo xulay laakiin kaasan ciidanay kaasan ciidanay diblomaasiyada aan aqaan taa ma ah way ugu dambeyntii su'aashaydu ugu dambeysay way tan hadii Taahir Maxamed Geelle qadarku ku dhaco oo Soomaali ay doorato ma laga yaabaa in uu dhaco heshiis inta xukuumadadu joogto Soomaali god ku ridi kara haday tahay badeeda ama barigeeda ama maqarnimadeeda ama qiyamkeeda ama baaliga Soomaalinimada oo xukuumadada ka dhaca ogaalaanta iyo ogaanshaha waayo inaad ogaatan adan ada lagu wakiilo doona inaad adigu saxiixinna ada laga rabaa jawaabtiisa horta Ilaahay waxaan ka baraynaa subxaana wa taala dalkeena oo san god ku dhicin ama Daar Maxamed Gale madaxa ahad ama cid kale madaxa ahad godka waa la iska ilaaliyaa ee godka asagu isma ka ilaaliyo godadka qaramada ku dhacaan dadku iyaga iska ilaaliyaa godku iska ma ka ilaaliyo ma malaasba waxaa la iskaga ilaaliyaa horta waa loo talabadsadaa oo ummada Soomaaliyeed qaaradaha adduunka professors iyo adduunyo iyo aqoon yahanay leeyihiin xoogaala khubaro ayay leeyihiin hay'ado waaweyn oo dowliga u shaqeeya dad fara badan ay leeyihiin dad curus leh bay leeyihiin dad daacad oo fara badan bay leeyihiin horta go'aanada waaweyn waxay u baahan yihiin inay noqdaan mid aad loo rugo taladan la rugin waa lagu rafaadaa Daar Maxamed Geelle kale waxa uu damaanad qaadi karaa waxay tahay tala asay kale iska go'da inaysan noqon ee dadka Soomaaliya xubnahooda caafimaadka qaba oo la tashado awoodaha dadka Soomaalida ee garaadka iyo aqoonta iyo khibradda ah oo ka faa'iideys hal shayna maanta ballan qaada Ilaahay hortiisa waa ka ballan qaada si daacadnimo ah oo Ilaahaynimo ah oo maanta iyo berrita ku saleysa inaan Soomaali u shaqeeyo taas ayaana waxay keeni kartaa daacadnimada iyo aqoonta iyo kaadirka iyo level Soomaali arrinta la gaarsiiyo marka intaas ay isu tagaan godad badan oo hadda aan ka baqay intaan la isoo gaarin inay dalka ku ridaan in laga badbaado waa mahadsantii aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadashana qiimaha leh kaasi waa danjire Daahir Maxamed Geelle oo ah siyaasi rabcada Soomaaliyeed oo runtii xilal kala duwan ka soo qabtay dalkeenna isla markaana 15 sano ugu dambeeyay siyaasadda Soomaaliyeed ku jiray oo barnaamijka dhulmar ugu horreeyay magaalada Nairobi iyo xarunta dalka Kenya Daahir aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ah guul baan ku rajaynayaa guul salaam alaykum